66 tahriibayaal ah oo u dhashay Itoobiya oo isugu jira dumar iyo rag ayaa laashka ay wateen oo la sabeynayay badweynta Cadan ayaa waxa soo badbaadiyay markabka lagu magacaabo MV Asadeedino ah maraakiibta xoolaha ka qaaday dekedda Berbera waxaanu markabkani soo gaarsiiyay dekedda Berbera waxaana halkaasii ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Saaxil hay'adda Bashaac ciidamada laanta socdaalka Maxamed Cabdi Abakar oo ah shaqaalaha markabka MV Asadeedino ayaa sheegay in ay tahriibayaashani ka soo kaxeeyeen badda Cadameed iyagoo dul sabeynaya badweyntaasi waxaanu sheegay in isaga tahriibayaashu u sheegeen inay ka tahriibeen dekedda Caaisha ay ku taala dalka Djibouti bismillaahir rahmaanir rahiim waxaanu ka soo kaxeynay meel konton meel u jirta Cadan ayaanu ka soo kaxeynay marka waxay saarayeen laash aad u yar ayay saarayeen marka hore waxay ahaayeen 66 bay ahaayeen marka 66kii 56 baanu anagu ayaanu soo rognay 56kii mid baa markabka dushiisa xalay saddexdii markay ahayd ku dhintay tabadeeto intii kalena markabkan ku haynay ilaa shalay dushiisa 18 baad dumar ahaa 54 raga oo macaan dhintay uu ku jiro ayba ahaayeen marka labadii nin ee doonta wadeena iyaguna way la socdeen macallaashkoodii laashkiina markabkan dabada kaga soo xidhnay haa way noo sheegeen Caaisha meel ay raahdo oo Djibouti ku taala bayraad imaan ka soo taariinay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee jeneraal Axmed Cismaan ayaa isaguna telefishinka Star wax ka weydiiyay waxaanu si rasmi ah u xaqiijiyay in tahriibayaashani ay u dhasheen dawladda Itoobiya la tahriibayaala oo Itoobiyaana oo ah 18 dumar iyo 64 raga oo kala xiya 40 meed yahay oo doon bariyahan baa ay kula jirtay say noo sheegeen laash yar ay saarayeen la sabeynayay xeebaha badda oo ay dabeylaha wateen soona badbaadiyeen markab xoolaha soo doonayo berbere imanayay oo maraakiibta xoolaha qaada ay heleen iyagoo badda sabeynaya kuwaasi ayaa soo badbaadiyay meel xeebta ku soo dhow badda ayuu markabkii keenay halka ayaa dekedduna ay ka soo qaaday dadkii soona dejisay hadda ninkii meydka hayay intii kale wixii xanuunsanayay markaa serious ahaana dhakhtarka ayaa caafimaad ahaan loola orday intii kalena meel ay ku nastaan ayaa la geeyay si caafimaadkoodana loo eego maxaan ku dhahay cunto iyo wixii maxaan ku dhahay gurmad degdegana loo siiyo dadkaasi waxay ka yimaadeen waa Itoobiya waxaanay ka baxeen sida ay noo sheegeen xeebaha dhinaca galbeedka ka xiga Djibouti magaalada Djibouti galbeedkeeda ayaanu ka baxnay bay dhahdeen kadib markay baashii xumaateen dabeylaha ayaa u soo celiyay xaggan oo muddo ay ku sabeynayeen wariyaha telefishinka caalamiga Star TV magaalada Berbera.